guddiyada doorashooyinka dowlad goboleedyada koonfur galbeed soomaaliya iyo galmudug ayaa waxay shaaciyeen jadwalka doorashada kuraas ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad kuwaasoo deegaan doorashada uu tahay labada maamul qoraallo siyaabo kala duwan ay u soo saareen guddiyadu oo uu ku horreeyay midka koonfur galbeed soomaaliya ayaa waxaa lagu caddeeyey inay qabanayaan doorashada 6 kursi waxaana diiwaangelinta musharixiinta doonaysa tartanka kuraastaasi la sheegay inay bilaabanayso 8-da bishan aynu ku guda jirnay maaj guddida ayaa shaaca ka qaaday in doorashada 6 kursi ee golaha shacabka la qaban doono 9-ka bishan iyadoo doorashadoodu ay ka dhacayso magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay sidoo kale qoraal ka soo baxay guddida maamul iyo doorashada maamulka galmudug ayaa dhankooda soo saaray jadwalka doorashada 5 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda Soomaaliya waxaana guddidu ay sheegeen in doorashada kuraasta la qabanayo 6-da bisha Maaj oo ku beegan maalinta berriya isla markaana waxaa doorashadaasi lagu qabanayaa magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug magaalooyinkan ay ka dhacayaan doorashooyinku waxaa siyaabo kala duwan uga socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee lagu muujinayo u diyaar garowga kuraastan waxaana si weyn loo sugayaa ammaanka iyadoo sidoo kale si weyn looga shaqeynayo arrimaha la xidhiira nabadgelyada labadan dhinac ayaa ugu baaqay dadka shacabka iyo sidoo kale ciidanka booliska ee ku hawlan ilaalinta iyo sugidda amniga in ay diiradda saaraan nabadgelyada isla markaana ay ka foojignaadaan khatar kasta oo amniga soo wajihi karta doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa xilligan ku jirta marxalad gabagaba waxaana kama dambeys loogu talagalay in lagu soo idlayo 15-ka bishan Maaj oo ay ka harsan yihiin maalmo tirsamaya idaaros magane wararka laanta afka soomaaliga ah ee CBA TV magaalada Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.